الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعًا، وحان صدر دار منا إلهي عبسي ديس وحاجر تعبسي بدن إذا عدك استوت فرته يا وح قرآن وكستود أخرده يا الله بدي وحيس ويديري سهما يسركانا ما حيرا ما يسق قرآن تيفي يا ورباهن تي كستود دقي ستاي وهاون لقاه الله يا عذر دعاي وضد كل دعاي لبضنا بني آدم ككهية ديارة هدت كل الرعاية قارضها وكل جوشية لو كستجلية ولا اسموت لموديبا ميل لوغه بحسن بينين جيرين نيمبا وخيري افريكاد ومركاي حنون سدان حقا يوروب تي وعراري جيرين يديبو كسو بلاوي وهدا ميل لو عراري لهابا بلو هدي و واحد كعبسريس غريغا فدي واي عبسدا انتا ليد اي جيرتاي وحنا وا كرن وح بدن وا كو دردر وح بدن وا كو دردر وحنا واكرن وحياب بضم باها بون إنا نسحسوس إنا سي كوب كوبا قفك مسلمك قفك مسلمك إيمانك إنا وحاكم إذا إن قدر إلهي أو هر مري وچلو وحان لقدرين دوني ذن كمان دعو خير يا شر لبضبا وحاد تعشها هي وحاد نعبتها هي وحان لينو بسو توبري أركان تيرش إيمانك إنا كمتها هي وأن تؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى إلهي با قدره هرين أقون دي لبئي نافبا خيري شربا سأصدر تدوحي إلهي قدره مبادعي وحي كو أنفعي عد إلهي قدره با بدبادي عد إلهي قدرنا لبا قاري أما كان هالنقضة أما بيتك لها النقضة لكن إيمانك قدرك وحا مهمنا أغانا وحا كمدا إنه وحا قدر مؤغن الله إنه مقيحين وإنه قريي لحكمة إسه أرادها سبحانه هذا سكو دينان دينا وحا إنه قرآن مستقبلنا مؤغان كرنه ووحا ودي أقوان تآدمها كبحصن لوغو بتلقرين ويقرآن تهي وعرك يدولك إنتان لأبورين كنتم كنو سنة كوربا وحا البلاسي قري صدرت ابو النبي رفعت الاقلام وجفت الصحف قال لك قريه وا استاغي وراقه لو قري قدي كقيرين وا قلاشه وا انغت قدر كا قران يا خير يا شر الهي قانونك الدنيا و يالاي اسباب بيدهن دبكنا اسباب ويشا دفتنا اسباب يالتا قفك دبك لا لا دور كو دحي دونه و قدر يهينا اسباب تاديب قورته لا غلايو جيره قفك خير قدر يهينا أسباب تهذيب مرايا الله وافتيا سأصدرت بالله أمري أسباب تا انت موقتين لقرانا يدبك كين يسانا هلا يسكا إلاليو أسباب تا خير كي نبدي بدبادة كين يسانا هلا قد دادالو إنه دادال باينا فران ويحان دبهانا إنان كتحدرنو سي الله يري وخذو حذركم وحاك روينا فران وحي خير يا وناقي يا بدبادا أسباب تهذين أن كده دالو لكن انت سكدب وحي إلهي قدري مبادعي إن هذي وحد عان أما خير هشو أما ديبك سو قاران آد أغاتو مرنا إذن آذان كفرستين أسباب تي بدبادا إذن آذان لوضا إيمان كل با أسبابات سميسيو ديبكا كنتين أيشيرتو سبب تقول إن نبكي بدن كأنه حاكم إذا الذنوب تيا معاصي إلى يأمر كيسول الذي يا آدمه اللي أدبنيه باكم إذا ابتلاء امتحان كلنا ويؤتم هذا صدرت يين السديد إن دالية أسبابنا الله سمعيه إيمانك قدر كي قرناء الله فما يصنعنا أين السديد إنه أسباب تلفت هذا قدر كي كم إذا قفك إلهي أتلك لي إنه المسيح قربا الله وافتيا
weli ma aragteen ilaahay wuu awoodaaye qof ilmiya caruur yeesha ciise hooyadii kadib isagoon guursanin oon reer iyo marin aadam iyo ciisaa jira saas dareed ba ilaahay israaciyo ina maala ciisa cinda allaahi ka maali aadam qaanuunkii taranka aadamaha loogu talagalay bay ka duwan yihiin labadooda aadamaha inta kale ilmo inaad dhali doonto iyo in kale waa qadar saabiqa dadaalkeedaa lagu waafajin iyo doonistii ilmaha kadib baa lagu siin qadarka asbaabtana weeye adduunyadu asbaabtuna iimaanka qadarkay ka mid tahay asbaabtuna waajibaadkay ka mid tahay wixii halaagi in laga fogaado wixii badbaadadana la sameeyo ismana diidayaan qadarkiina in la rumeeyo asbaabtiina la qaato laakiin waxay ku anfacaysaa haddii dhibku dhaco wax qadaraay oo dhacay oo sabir iyo sida lagaa rabaan khudbadii jumcadii hore ku soo sheegnay qodobka labaad ee laga doonayo haddii waxaan oo kale yimaadaan qof walba wuxuu rabaa inuu sheego maaha wax kastood aad dhegtaa ka soo baxana dhegta kale inaad ka sii bixiso weeye wixii aan wax sal oo la taaban kara lahayn nabigu wuxuu markan oo kale ina faray kitaabku iyo sunnadu ina fareen warkan uun la wada daldalayo wuxuu yahay aan la hubin wuxuu yahay aan la garanaynin in laga fiirsado nabigu wuxuu yihi kafaa bilmari kadiban an yuxadita bikulli maa samic beenaalanimo waxaa kuugu filan waxaad maqashaba inaad sii sheegto oo dhegtaadi iyo afkaagu isu furaadaan meel dhexo wax ku hakada baanay lahayn wixii dhegta ku soo dhacaama ishu aragtaba horaan u sii dayni arrintaas lama ogola waayo beentaa badan huhaadaa badan dacaayadaa badan khaakhulkaan jirin baa badan talooyinka caafimaadeen sal iyo raad lahayn ee dadka ku socdaa badan waxbaa kuba codsoo duubi qoraal baad meel ka akhrii tv-a meel ka daawan kan hadlaya ma taqaanid waxa qoray ma taqaanid meesha waxay tahay ma garanaysid mid dadkaba baabi'inaya ahaayaana war uma haysid haddii tala dad anfacday adigana ku anfacaysa caafimaad maaha dadku kala caafimaad duwan kala duruu duwan qof walba qiimayntiisi iyo qaab buu leeh saas darteed in talada dadkeedii laga qaato hadday caafimaad tahay jihaadkeedii sugnaa ee rasmiga ahaa ee dadkeedii yaqiinay laga qaato dadkii wixii yaqiinay ee aaminka ahaana aqoontoodii dadka ay u sheegaan ilahay wuxuu yihi waidaa jaahum amru min alamni aw ilkhawfi adacuu bih dadka waxa uu dabeecada haddii war yimaado nabadoo lagu farxo ama laga cabsado saasaa loo wada shaacin oo lasii wada dayn waxaana laga rabay dadkooda madaxda iyo dadka garanaya inay u daayaan oy ka sugaan wixii intii la kala shaandheeyo wixii saxaya wixii khaldan dadka loo kala saaro ha ka qayb qaadanin war aan la hubin qaybintiisa waxaadan hubinna ha qaadanin talooyin wax yidhi aadan aqoon meelay ka yimid aan garanaynin biyahaas cab geedkaa ismari waxaa cun waxaa isku dhoob waxaa samee yaa yidhi ma taqaanid cod baan maqlay cod baan maqlay ma wax wax lagu saleeyaa oo ka bannaankaa jooga hadduu ku yidhaahda anaa dhakhtar oo ku qali ma yeeshide kanaabaad aragtaaye ku aadan arkinba oodan aqoonin warkiisa baafinta ha laga daayo adna ha qaybinin adiguna ha qaadanin talooyin aan dadkii mudnaa ka iman cid la rad raaci kara aan ka iman wax lagu kalsoonaan kara aan ahayn wax xanuul iskala wada yaacayo rag iyo dumarba yar iyo weynba nin walba wax akrinayo halka nin baa iska istaagay wuxuusan aqoon buu ka hadli wixii laga hadlayo dadkeeda ha loo daayo ahlu dikrigeeda wixii masalo diinana dad baa leh wixii caafimaada dad baa leh dadki yaqaana oo aaminka ah ee lagu kalsoonaan kara warkooda ha la qaato waxa kale lafdinayna ha layska daayo waxaa saddexaad ugu dambeeyaay markay dhibaatooyin yimaadaan rabbi baa loo tadarucaa rabbi baa loo noqdaa rabbi baa loo towbad keenaa isagaa dunidan maamulo amarkiisu kun fayakuunu yahaye isagaa la baryaayoo la weydiistaa waxaan u baahannahay inaan towbad keenno waxaan u baahannahay ilaahay inaan barino waxaan u baahannahay camalka saalix iyo khayrka inaan badinno waxaan u baahannahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaanshihiisa inaan badinno dadku waa laba buu ilaahay qur-aanka inoogu sheegay markay dhibaato waaweyntay timaado ama cabsi badan timaado in ilaahay u soo noqota oo towbad keento inta iimaanka iyo khayrka lahayda iyo in qalbigoodu ingegay oo waxaan macno lahayn ku mashquulo oo towbadi iyo cibaadadii iyo allabarigii ka mashquula falowlaa ijaahum ba'suna tadaracuu
ciqaab iyo dhibaato markay timaado iyo waxay ka baqaan iyo cabsadaan, ma ilaahay usoo noqdaan, ma ilaahay usoo laabtaan, ma ilaahay ukhushuucaan, ma ilaahay baryaan. Walaakin qasad quluubuhum, laakiin qalbigii baa engegay. Wazayana lahum shaytaanu maa kaanuu yacmaluun, waxaa tawba iyo tadaruc la-aanta ay ku mashquulsan yihiin baa shaydaanku u qurxiyey. Maanto dhan qiila wa qaalaad ku jirtaa, masaajka haddii la fadhiixaataa qur-aan lagama akhrisan karo, kan ma aragtay buu nafta kaa qaadi, rubuc qujuus qur-aana ma akhrisan kartid. Waxay ahayd inuu qur-aan akhristo, inuu ilaahay baryo, inaan si wada jir ilaahay u barino, keli u barino, adkaarta iyo ducada loo baahan yahay baranoon akhrina bay ahayd. waxaan kale hawaska aan ku mashquulsannahay aad hayso raacinin taqwada iyo tawbada uu ilaahay makhraj laga baxa kuu samayn, taasuu ijcal lahu min amrihi yusran, arrinta kuu sahli si guud iyo si gaar ahaaneedba. intaas aynu samayno khayr allah idin siiyo. waa waqtiga ilaahayna baryi lahayn, ilaahayna ku xirnaan lahayn, waqtigeennu kala carari lahaynna ma aha, ilaahayna balaayo aan ugsii kala cararno ilaahay naga hayo, fitan iyo masaa'ibna ilaahay muslimiinta dhan allaha ka hayo si guud ahaaneed, innagana si gaar ahaaneed allah inaga badbaadiyo. intaas kadib, si asbaabtii qaadashadeedii iyo ilaalintii masaajid ahayd waddankani, weli waxay nagu qasbay masaajid inaan xidhno ma jiro. wax masaajid oo hadda xira layna yidhi ma jiraan. haddii amar ka weyn kor inagaga yimaada dee mukraahu naqaaka laabatale, de khiyaarba kuma furna. haddaan la isqasbin, sidaad warbaahinta ka maqlayseen, insha allahu masaajideennu meelo badan baa la xiray, way inoo furaan doonaan. laakiin waxaan u baahannahay dadaal inaan samayno asbaabtii qaadashadeediya. saas darteed talooyin badan baa la bixin doonaa haday noo suura gashana, takhaatiir waa idiin keeni doonaa haddii aan la yidhaahdo. dadka talooyin ka bixiyo, wixii su-aalo aad qabtaanna aad weydiisaan mararka qaarkood. laakiin salaada markaan tukanno insha allahu tacaala baan ogeysiisyo muhiim oo dhowra bixin doonaa. qayb ka midana waxaa ka mid a musqulaha iyo weysada masaajidka baa la xiri doonaa. guryaha laga soo weysaysan dayactirna way u baahnaayeen, taangigiina xiriirintiisa way socotaay oo bannaanka waa arki doontaan. tanna waa inugu soo korodhay dhagax iyo dhowr shimbirood wey. waqtiyada masaajka furnaanayana waa la yarayn doonaa, salaad baa loogu talagalay. waxyar ka hor salaadana waa la furi doonaa, waxyar kadibna waa la xiri doonaa, inta u dhexaysana masaajidda waa la buufin doonaa si wixii un jeermisa asbaabtii iyo dadaal loo sameeyo. saas darteed waa la soo dhejin doonaa waqtiyada la furayo iyo la xiri doono. waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo, si nadaafadda loo ilaaliyo, waxyaabaha biyaha laga cabiya, qashinada meelo lagu guraan soo dhigi doonaaye jidkayaan lagu daadinin, jirdiilooyinkana yaan la dhigin. meesha loogu talagalay qashinadaan dhigi doono masaajka daareerihiisa, nelow biyaha iyo markaa ka dhammaysata tiishka iyo waxyaabaha wasakhdaa meesha ha lagu rido, khayr allah idin siiyo. talooyinka kabaha meelaha loogu talagalay ha la dhigo, ciddii ama xanuun iska dareenta ama markii horeba cabur iyo wax dhibayay ama iskaba cabsata ama la yidhi dadka waayeelka waa usii daran yahay, guryaha way isaga tukan karaan. qofkii xanuunka inuu calaamada haye iska shakiyana, dadka inuusan gurigeedu isaga tukadaa u furano, saasaa la door bidayaa, khayr allah idin siiyo. haduu meel gaara bannaanka masaajka kaga xiranayana, sharciga wax diidayaa ma laho. kuwa judaan qabaa meel bannaana kaga xiran jiray xilligii ay aimadii iyo fuqahadii hore joogi jireen. calaa kulli xaal, talooyin badan baa la bixin doonaa. tusa dad badan oo masaajidka shaqaalihiisi iyo dad kaloo mutatawiciin oo fii sabiilillahi wa qayb qaadanaya abaa tilmaamay bixin doonaan. inaan ismaqallo la isdhegaystana waa soo jeedin doonaa, waa soo jeedinaynaa, khayr allah idin siiyo. intaan intuu muhimsan ogeysiisyada weeye, duruustiina waa la fasaxay. jazaakum allahu khayran. subxaanaka allahu wabixamdika, allahuma inna nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina, allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha mawlaaha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.